munaasabadda ay soo qaban qaabiyeen ururka ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe ee galmudug ayaa ahayd mid ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay waxaana sidoo kale munaasabadda looga hadlay sidii shaqaabuur loogu samayn lahaa dadka jecel inay ku biiraan ganacsiga iyo sidii sare loogu qaadi lahaa ganacsatada heerarka hoose munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan galmudug maamulka degmada cadaado ururada bulshada rayidka golaha midnimada iyo badbaadinta galmudug waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada guddoomiyaha ururka ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe ee galmudug cabdinuur ciise cilmi ayaa sheegay in ururkan uu yahay mid ka shaqeeya horumarinta deegaanka iyo warqabinta ganacsatada yaryar maanta waa sanad guuradiisii saddexaad waxaa qabsoomay sanad guurooyinkii ka horreeyey ee koowaad iyo labaad ururkan sida aad ogtihiinba waa urur ka shaqeeya horumarinta deegaanka iyo sidii dhallinyarada loogu samayn lahaa xirfado shaqa abuur looga celin lahaa arrimaha tahriibka askaraynta iyo fadhi ku dirirka ururka ganacsatada heerarka hoose ee dhexe galmudug wuxuu ka shaqeeyay in uu dadka abaaruhu ku dhaceen deegaanada galmudug uu si fiican uga qayb qaato sidii loogu heli lahaa waxay noloshooda ku dambanaan guddoomiye ku-xigeenka degmada cadada ayaa hambalyo u diray ururka ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe ee galmudug waxa uuna sheegay in ganacsatada heerarka hoose ay yihiin kuwa ugu badan ganacsiga una baahan in la taageero ka hadlo sanad guuradii saddexaad oo aan rabno inaan u hambalyeenno oo aynu joogno maanta joogno kadib waxaan rabnaa inaan marka isxasuusano baahiyada oo loo baahan yahay maanta dalkan iyo deegaanadan aan joogno in horumar laga gaaro si loo baabiiyo shaqola-aanta ganacsatada yarana dabqadaha hoose u badan yihiin marka waxaan rabnaa inaan waxyar iska tusaaleyno ganacsadaha yaryar ee deegaanadeen hadda ka jira tusaale ahaan abaarihii hadda la soo maray qeyb waaweyn ay ka qabteen qeybtii kale ee shaqa abuurada waxbay ka qabteen wacyigelintii deegaanada hadda aan ku noolla waxbay ka qabteen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha galmudug abshir cabdi shiiqow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta galmudug ayaa u hambalyeeyay ururka ganacsatada heerarka hoose iyo dhexe ee galmudug waxayna sheegeen in ganacsatada yaryar ay saameyn ku yeelatay lacagaha shilinka soomaaliga ah oo haatana laga qaadan in deegaano badan oo ka tirsan kuwa maamulka galmudug ururada arrimaha bulshada waa wax aada loo baahan yahay waa dadka bannaanka soo dhiga dhaliilaha dowladda waa dadka deegaanka ku xira dowladda waa dadka looga baahan yahay munaasabad kasta inay goobjoog u ahaadaan si ay uga warbixiyaan baahiyada deegaanku leeyahay ururka dabaqada dhexe waxyaalaha ay ka shaqeeyaan ee ganacsiga haddii ay tahay in ganacsiga ay kobciyaan isla markaana waxaad ogtihiin ood la socotaan in saamaynta dadka ay ku yeelatay ganacsiga hoose hoose ka shaqeeya oo lacagihii waxyaabihii yaryaraa jallaatay dad ilmaha yaryarkaa cuni jireen waxaad ogtihiin kun shilin ayay kala bixi jireen laakiin waxaa saameyn ku yeeshay marka lacagta shilinka soomaaliga oo dhammaan wayna haysataa marka waxay ka mid ahaayeen ururka dadkii u doodayay oo xilliyadii wada hadalka ay furnaayeen cabdinuur wuxuu u taagnaa inuu mar walba meelaha ka sheego uu yidhaahdo ganacsatada dabaqada hoose waxay ku dhiban yihiin lacagta shilinka soomaaliga si ay noogu soo laabato cabdirashiid cali maxamed Sub TV cadaado